وكما نينكا سوماليغا ee awood badan ee lagu eedeynayo in uu doonayo inuu xabsiga u taxaabo wasiirkii ugu awood badnaa dawladii hore ee wadanka Kenya ee uu hogaaminayay madaxweyne Uhuru Kenyatta wadanka Kenya waxa ka taagan arrimo siyaasadeed oo la xiriira doorashadii la soo dhaafay iyo sidoo kale waxyaabo dhacay xilligii dawladii hore ama xilligii lagu jiray ololaha doorashada dawladda hada jirta ee uu hogaaminayo madaxweyne William Samoei Ruto ayaa waxay aaminsan tahay in tacadiyo iyo dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen madaxda dawladii horeeto taageerayaal iyo sidoo kale shacabka Kenya kuwaasi oo loo arkayay inay u janjeeraan dhinaca William Ruto xilligii ay iskhilaafeen madaxweynihii uu ku xigeenka u ahaa Uhuru Kenyatta Raila Odinga oo xilligaasi la heshiiyay madaxweyne Uhuru Kenyatta lana yimid qorshaha loo yaqaano iska canqaadka ee hansheek wadanka Kenya laga yiraahdo ayaa wixii xilligaasi ka dambeeyay waxa la sheegay in isku dayo kala duwan la sameeyay qaar kamid ah saaxiibada William Ruto ayaa lagu eedeeyay musuqmaasuq iyo waxyaabo la mid ah oo xitaa isagu ka mid yahay waxaana jiray mas'uuliyiin xilalkii laga qaaday sida wasiirkii maaliyadda oo kaleeto iyo xubno kaleeto oo eedeymo culus loo soo jeediyay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka oo xilligaasi ahaa adan barra ducale oo xilka laga qaaday maadaama uu la saftay William Ruto iyo talaabooyin kaleeto dhammaan ahaa kuwo gunti جيسا او اي دونيين مامول كي جوغي سياسيين تاي وطان ان اي حلال كان كوهلان كنا عرقل ديان اما كعقب ديان حبنه حلقاسي لترتميي wadanka Kenya waxa ka dhacday doorasho marna aan la filaynin sida ay u dhacday oo ku soo baxay William Samoei Ruto taasi oo ka bedelan doorashooyinkii hore ee wadanka Kenya ka dhici jirtay oo inta badan qofka doorashadaasi ku soo baxay waa mid xiriir la leh madaxdii horeeto ee wadankan soo martay لكن ويليام روتو ayaa dhamaan beeniyay arimahaasi waxa uuna hadda wada talaabooyin kala duwan oo la xiriira wax ka bedel lagu sameeyo hanaanka siyaasadeed ee wadanka Kenya maalmo uu ka hor waxa soo baxday in madaxweynihii hore ee wadanka Kenya Uhuru Kenyatta oo tan iyo aabihii ahaa madaxtooyo ku nool in uusan bixin jirin canshuuraha taasi oo la sheegay inay dhibaato weyn u keentay dhinaca dakhliga ee wadanka waxayna dawladda Kenya sheegtay in arrimahaasi ay u baahan yihiin in dib u eegis lagu sameeyo waxa kale oo iyadana meesha ku jirtay in xubnihii xilligaasi awoodda adeegsaday in ay ka dabatay karto dawladdan inkasta oo madaxweynaha wadankani William Ruto uu sheegay inaysan jirin wax argoosi ah oo dhinaca siyaasadda kadib markii uu ku guuleystay xilka madaxtinimo ee wadanka Kenya وزيركي هوره وزارة أمنية قرنكا يا ريمها جودها دكتور فريد ماتيانغي وها نين آد وأود بدن مركلا في ريو دولدي هورته يا سامين توكلها أهانا مدح حكومة يا تلابوين كلا دوان أو قاضي حلقي أيس خلاف سنين أهورو يمدحوين كوحيين كيسا ويليام روتو وحياهين كو أي هذا الهين بدن كدلتي ماداما أو يساقو حلقاسي مامولي لما مانك ودن ككينيا دكتور فريد ماتيانغي ayaa iska fogeeyay eedeymo xilligaasi loo jeediyay oo ahaa ku takrifal awoodeed iyo in uu awood xad dhaafa isticmaalayo tan iyo xilligii doorashadana oo talaabooyin kala duwan oo adag u qaadayay laakiin siyaasiyiinta ka agdhow iyo qareennadiisa iyo xitaa Dr. Fred laftiisa ayaa dhamaan eedeymahaasi iska fogeeyay habeen ka hor ayaa waxa la sheegay in ciidamo ka tirsan laamaha amniga ee wadanka Kenya iyo waaxda la dagaalanka musuqmaasuqa wadanka Kenya ee EACC loo yaqaano in ay booqdeen guriga Dr. Fred Matiang'i oo ku yaala xaafadda Karen oo ay degaan madaxda wadanka Kenya iyo dadka dhaqaalaha leh arintaas xilli dambe oo siqdi dhaxa ahayd ayay warbaahinta wadanka Kenya hal mar soo wada galeen live iyada oo dadkii xilligaasi warbaahinta la hadlay ay kamid ahaayeen ninkii musharaxa u ahaa xisbiga azimiyo la umoja Raila Odinga oo hadda ay isku tiim yihiin Dr. Fred Matiang'i iyo sidoo kale qareennada Dr. Fred Matiang'i hoggaaminayo Dansan Umari oo ah qarankiisa ama kamida qaramadiisa mas'uuliyiintaasi waxay sheegeen in arrin aan sharciga waafaqsanayn oo khalkhal gelin iyo bajajarin dhinaca caruurta iyo guriga lagu sameeyay laakiin taliyaha booliska ee wadanka Kenya Jofed Kome iyo sidoo kale to madaxa laanta dambi baarista ee CID-da Maxamed Amin ayaa dhammaantood diiday eedeymahaasi waxayna sheegeen in aysan jirin haba yaraatee cid guriga Dr. Fred Matiang'i tagtay oo ka tirsan laamaha amaanka amaba loo diray Jofed Kome iyo sidoo kale to madaxa guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa waxay sheegeen in aysan waxba ka ogeyn arrimaha la sheegayo aysan jirin cid ay iyagu u direen oo ka tirsan waxyahooda kala duwan amaba laamaha amaanka ha noqoto amaba guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo baaritaanada waxay sheegeen in aysan jirin xilligaasi sabab guriga loo tago iyo sidoo kale to waxay sheegeen inaysan jirin wax iyaga ka socda oo amara oo arimaasi la xiriiray Maxamed Amin oo ah ninka ugu sareeya laanta dambe baarista ee wadanka Kenya ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay dabagal ku hayaan dadka faafinaya wararka been abuurka ee ka dhanka laamaha amniga si ay wadanka u khalkhal galiyaan wasiirka ayuuna ku eedeeyay si uu dadweyne u sameeyo in uu arimahaasi propagandada ah isagu sameeyay iyaga oo sheegay in ay baaritaan ku sameyn doonaan Maxamed Amin ayaa maalmihii la soo dhaafay arimahaasi lagu eedeynayay laakiin laanta dambi baarista qoraalka ay soo dhigtay iyo hadalka madaxa laanta dambi baarista ayaa dhammaan eedeymahaasi isaga fogeeyeen in ay wax luga ku leeyihiin haba yaraate arintani hadal hayn badan ayay gudaha wadanka Kenya ka dhalisay iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin dawladda Ruto waxa ay beegsanaysaa siyaasiyiintii horeeto ay u arkaan in ay dhibaateeyeen xilligii ay ku jireen ololaha doorashada ama khilaafkuba u dhaxmaray Uhuru Kenyatta sidoo kale to waxa jira dadka qaar oo arrimaha siyaasadda falanqeeya iyo shacabka wadanka Kenya oo inta badan baraha bulshada gaar ahaan barta Twitter ka isticmaala in ay aaminsan yihiin in arrintani ay tahay arrin siyaasadeed oo la tuuray taasi oo dadka Kenyaanka ah maankooda dhinaca kale to loogu jeedinay ama la doonayay arrimo kale to in lagaga sii jeediyo si kastaba ha ahaatee arintani waxay noqotay mid hadal hayn badan ka dhalisay gudaha wadanka dawladda si toos ah marka la fiiriyo dhinaca madaxweynaha ma aysan ka hadlin laakiin madaxa dambi baarista taliyaha booliska iyo sidoo kale to madaxa guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee EACC ayaa saddexduba waxay sheegeen in aysan wax luga haba yaraatee ku lahayn Dhanka kale to Raila Odinga oo ahaa ninkii William Ruto doorashada kaga guuleystay ayaan ilaa iyo hadda ogoleen in doorashadaasi lagaga guuleystay inkasta oo xitaa maxkamadii la isla aaday ay qirtay in doorashada uu si sax ah ugu guuleystay William Samoei Ruto fagarayaasha kala duwan ee wadanka Kenya ayuu ka wada olole uu kaga soo horjeedo dawladda oo ku sheegay in aysan sharciga ahayn oo ah dawladda wadanka hadda ka jirta waxa uu leeyahay nidaam saxa lagu ma soo dooranin ee musuqmaasuq iyo wax isdaba marin ayay ku yimaadeen Raila Odinga ayaa arintan uu soo jeediyay hadal hayn badan lafteedu gudaha wadanka ka dhalisay madaxa dambi baarista ee wadanka Kenya ayaana sheegay in ay baaritaano ku sameyn doonaan waxa uu sheegay in dawladda wadanka ka jirta mid sharci ahayn waa Kenya sidaasi darteedna ay qaadayaan talaabooyin kala duwan oo dadka wadanka Kenya ku nool ay ugu sheegayaan sharci darrada ama sharci ahaansha la'aanta dawladdan hadda wadanka hoggaaminaysa wali wadanka Kenya arrinta siyaasaddu ma aysan noqonin mid soo afjarantay sida looga bartay sanadihii la soo dhaafayna marka ay doorashadu dhamaato waxa dhinaca kale to kasi bilowda olole ay qolada kale to 5 sano ee soo socota ugu diyaar garoobayso sidoo kale tan ay ku sameynayso shirqoolo iyo hadaan ka tuurist siyaasadeed oo ay doonayaan inay u dhigaan saaxiibadooda kale to amaba qolada ay siyaasadda isaga soo horjeedaan arintan ayaa hadda ah mid si weyn caalamka iyo wadamada reer galbeedku ay isha ugu hayaan maadaama oo ay jiraan kooxihii mucaaradka ama mucaaradkiis bahaysigiigu weynaa oo wali aaminsan in aysan jirin doorasho sax ah oo wadankaasi ka dhacday dawladda wadanka ka jirtana ay ka soo horjeedaan madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa waxa uu sheegay in uu Raila doonayo in uu la galo heshiis sida dawladdii Kibaki uu qaatay wixii loo bixiyay nusmukaatiga sidoo kale tan dawladdii Uhuru uu qaatay wixii loo bixiyay ahaan shaaga oo labadaba uu ku helay saameyn siyaasadeed inkasta oo xil toos ah oo la yaqaano usan Uhuru u magacaabin laakiin uu sheegay xilligaas inuu doorashadii wadanka ka dhacday uu isaga dhisi doonaa sidoo kale dawladdii Kibaki ayuu helay ra'iisul wasaare وانا مده ويليام هدا كو ايدينيو ان Raila Odinga وسن مرنبا لجلي دونين وحشيسه اونا كليا كو اكان دونو هشيسيدي هوري اي مدحدي سيكو ريسي ولا سو غلان waxa una dhinaca kaleeto leeyahay hadii uu siyaasadda ka fariisto waa oday siyaasadeed oo aabo u wada ah dadka siyaasiyiinta waana ku ixtiraamayna laakiin inta uu fagarayaasha siyaasadda taagan yahay waxa naga dhaxaya waa dagaal siyaasadeed oo meel walba iyo waliba guri walba